xisbiga himilo qaran ee uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shareef Sheekh Axmed ayaa maanta sheegay in maxkamadda sare ee dalka u gudbiyeen dacwad ka dhan ah xukuumadda federaalka Soomaaliya taas oo ku saabsan isoristaaggii lagu sameeyay socdaalkii madaxweyne Sheekh Shareef ee Kismaayo. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa akhriyay qoraalka ka soo baxay xisbiga himilo qaran. Sida la socotaan 22-kii bisha September 2019 wafdi ka tirsan xisbiga himilo qaran oo uu hoggaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed xildhibaano uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga xildhibaan Saleeban Maxamuud Haashi iyo xubno kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga ayaa is horistaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyay diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo haddaba iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed dhowrista sareynta sharciga dalkeena u yaala xurmada muwaadiniinta xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliye adag soo hoggaamisay oo waxa uu xisbiga himilo qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is horistaag ahaa lagu sameeyay wafdigii uu hoggaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda ku meel gaarka ah ee gobolka maamul goboleedka Jubaland Kismaayo. Arintaas oo aan u aragno ku tumasho shuruucda dalkeena u yaala gaar ahaan qodobada hoos ku xusan. Qodobka 10-aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21-aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33-aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70-aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebagebo, xisbiga himilo qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad, sharciga dalka qofna kama sareeyo. Waa mahadsantihiin. Axmed Cabdi Cadaawe, CNN TV, Muqdisho.